fadeexadii ugu weyneed ayaa ka dhacday maanta xarunta golaha shacabka. Ummaddii oo dhana wajigabax ku noqotay, fajacii la yaab la noqotay, xil dhibaano la jirdilayo. Qaar baa madaxa laga kawinayaa, baratikoolkii baa garaacayo, askartii baa garaacayso. Hadde waa xil dhibaanadii xasaanadda lahaa. Maxaa lagaa qariyey? Maxaada arkin oo lagaa qariyey? Wariyeyaashii qaarkood waxaa lagu qasbay xoog inay muuqaalkaas u saaraan. Xoog baa looga dilidgareeyey. Xildhibaano qaar baa la jirdilay, qaar baa iyagoo dhiigayo golaha ka baxay. Xildhibaanadii buuqa samaysay waxay ahaayeen 20 kor bay u dhaafayeen 7 xildhibaano laga soo qaaday. Qaar baa cabsaday oo ciil la fadhiyey caloolyow. Qaar baa lahaa ma rabno. Farambiyadii xoog baa looga qaaday. Waxaana la arag oo la maqal sunno cusub ayuu Xasan Sheekh noo jideeyey. War intii arkaysay muuqaalkan like saara, siina sheer gareeya si u gaarto inta cadaaladda u saaxiibka ah. Waa la yaabin yahay. Miyayse ahayn golaha shacabka golihii loogu talagalay sharci dejinta? Miyayse ahayn gole xasaanad leh? Miyayse ahayn gole dalkan awooddiisa ugu sarreysa gacanta ku haysay? Maxaa loo afduubtay? Wardamo jadiid maxay ka damacsan tahay golahan? Haddiiba xildhibaanadii xasaanadda lahaa lagu dhex dilayo xarunta golaha shacabka, xildhibaano sareeda gacanay ka jabtay, xildhibaan kaloo laga soo doortay dhankaasi Puntland, isagana waxa weeye lugaa laga jabiyaa leeyahay. Qaar waa la daqdaqray, xildhibaan Shaqaweys ku jiro, xildhibaano badanaa maaragtay la dhibaateeyey maantay, xildhibaan sareeda gacanaa baf ah sida ay noo xaqiijiyeen dad aan la xiriirnay. Haddana isbitaal ayaa la geeyey goob caafimaad, halkaas oo lagu dabiibayo. Waxaan la maqal oo la araga golihii ka dhacay. War ma aaminsan tihiin, ma rumaysan tihiin in xildhibaano badan la dili doono? Maadaama xaruntii golaha shacabka loogu gacan qaaday, xildhibaanka gurigiisa lama geli karo, xasaanadiisa looguma xadgudbi karo, lama xiri karo sharciyadaa dhigayo. Laakiin haddiiba xildhibaankii loogu gacan qaaday golihii sharci dejinta uu ka mid ahaa, maxaa diiday in lagu dili doono waddooyinka Muqdisho beri, in la qarxin doono qaarkood, in naftooda halis la gelin doono? Sunnada cusub ee Xasan Sheekh la yimid waxaa ka mid ah xildhibaan waagii farmaajo joogay caadi xildhibaano Xasan Firimbi iyo xildhibaano badanaa ku soo caanbax, Firimbiya wateen farriqay siinayeen. Waxaan daawanaynay muuqaalada sirta ah, waxaan daawanaynay xildhibaanadii golaha shacabka Firimbiga xoog looga qaadayo ee askar ka qaadayso. Ilaalada dadka laysayna waxay u badan yihiin ilaaladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ilaalada Ra'iisul Wasaare Xamse. Si toos iyaga u garaacayo kaamirooyinka qabanayeen, si toos u jirdilayeen xildhibaanada. Qaar bay handadayeen, qaar bay lahayn waa lagu dilayaa, qaar bay kala tuurayeen. Haddii waa xildhibaanada xasaanadda lahaa, lama waqirsano. Waxaa soo socdo ee webigayaa weyn farmaajo xildhibaan Sacdiye Salaad Samater, gudoomiyaha maanta gudoomi ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, iyo xildhibaan Xasan Firimbi soo ma ahayn kuwii Firimbiga inta qaataan firriq siinay? Ma farmaajo ilaalidiisa ku dalbayaad aragteen? Ma iyadoo la jirdilayaad aragteen? Ma iyadoo golaha laga saarayaad aragteen? Waxaa soo socda ee webigayaa weyn haddiiba ilaaladii lagu dalbaday xildhibaanada iyagoo ku sugan golahoodii shacabka sharci dejinta, waxaa soo socdaa ka weyn. Wax badanna waa u soo joognay, wax badanna waa arki doonaa. Isha noo macalina, qarankan allaha u gargaaro, qarankan allaha u gargaaro, wax badanaa soo socdo. Ummadda Soomaaliyeedna way arkaan qof ay wax ka qarsan yihiin malaha. Ilaaladii Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan oo garaacaysa ama jirdilayso xildhibaanadii golaha shacabka xasaanadda lahaa, in dhaheena ku daawana maantay, wax badanna waan sugaynaa. Waad mahadsan tihiin muuqaalka meel fog gaarsiiya. Ummadda Soomaaliyeedna allaha u gargaaro, dowlad caadila oo wanaagsanna.